saraakiisha qaramada midoobay ayaa sanadkan oo kaliya ku qiyaasay in 1600 oo qof ay ku dhinteen amba lagu waayay badda Mediterranean-ka, taasoo ah marinka ugu weyn ee Yurub ay ka galaan tahriibayaasha isku dayaya inay galaan qaaraddaasi iyagoo gacan ka helaya dadka wax tahriibiya. Dhimashadan ayaa ka badantii sanadkii hore. Ururka caalamiga ee socdaalka ee loo soo gaabiyo IOM ayaa ku qiyaasay 320,000 oo qof ay dhinteen tan iyo sanadkii 2014-kii iyagoo isku dayaya inay badda Mediterranean-ka uga gudbaan doomo tayo ahaan liita ama kuwa caaga, kuwaasoo dhimashada tahriibayaasha gaadhsiiyey in ka badan 5,000 sanadkii 2016-kii. Toddobaadkii hore oo keliya 85 qof ayaa ku dhintay badda u dhaxaysa Talyaaniga iyo Liibiya. Laba shil oo kala duwan oo halkaasi ka dhacay ayaa sababay dhimashadaasi. Tahriibayaasha ku geeriyoonaya baddan ayaa bilooyinkii u dambeeyey soo badanaya. Shafiic Shaaciye, Bulsho TV. sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay, ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.2. Tayo waa telesom.